السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال حبيب ونعكسني دل أهانتين مالك استه واتكلا سعطان تيبيغ عالميغ جبوتي واتكو سوى دواتا وروحي دالك يدبادة نغسو غاري واركا نوحا نكو بلابينا قدبادة اوغو دور كرون دعونا جمهورية دايا قدومي يشير لغو سوقاتي حوجين تاديك ددوينها كارهان هروريغا عاصمه جيبوتي شر حولات ايا لو سو قاداي خولها لغا دو لغا سو دوفي دلك ايتوبيا لو قادو دالكا دونيدا دبل لار ايا قبسده دير كو تالا دالكا كندا kuwaas waxa ay qodobada warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti iimaykana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafaasan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxa maanta dambaal hanbali ah oo diray madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Joe Biden kaas oo dalkiisu maanta u dabaaldegayo baalinta qaranimo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dambaalkaasi u rajeeyay madaxweynaha iyo shacabka dalka Mareykanka xus wanaagsan maalinta qaranimo ee 4 Juuliyo dambaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu hoos ka xariiqay jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'antahay iyada hor u dhigayska shaqada istaraatiijiyadeed ee u dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Mareykanka waxaana ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda dambaalkaasi uu xus wanaagsan ugu rajeeyay sidoo kale shacabka dalkaasi Mareykanka oo aan wadaagno ilaaqaad hor leh dawinaa jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxa maanta gudoomiye shir hawleed lagu soo qaaday xoojinta horosocodka caasimadda Djibouti shirkaasi ayaa waxa uu ka qabsanay xafiiska madaxtooyada waxaana ka qayb qaatay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kaamil Muhammad xubna kamida xukuumadda iyo qaar kamida mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda shir hawleedkan ayaa waxa si gaar ah lagu gurfeeyay qaar kamida caqabadaha dadweynaha ee xagga dhinacyada wadooyinka bilicda caasimadda iyo sidoo kale xoojinta adeegyada kala duwan ee caasimadda jamhuuriyadda Djibouti iyo qaybo ka mid ah horudhiga kaabayaasha aasaasiga ee bulshada ku nool caasimadda jamhuuriyadda Djibouti in kor loo qaado shirkan ayaa waxa lagu go'aamiyay xoojinta waxqabadka hay'adaha dawladda ee qaabilsan xoojinta adeegyada kala duwan ee daryeelka bulshada iyo kor u qaadka adeegyada laga helo caasimadda Djibouti in la dardar geliyo horumarinta bilicda caasimadda dalka si caasimadda Djibouti ula jaanqaado caasimadaha dunida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kooban ugu warbixiyay in isaga ay si gaar ah go'aanta xoojinta bilicda caasimadda jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan in kor loo qaado kaabayaasha aasaasiga ah ee caasimadda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda hadalka kooban ee shirkaasi ka jeediyay maxamed cabdi ayaa soo turjumay soo jeedinaya Vous êtes convoqué aujourd'hui pour chercher à régler le problème multiple qui nous empêche de construire une capitale. Waxaan maanta isku nimid kulan aan dirada ku saarayno xal u helida caqabadaha ka jira caasimadeena. Waxaan kulankan u joogay dhammaan hay'adaha dawladda ee ka gacan geysan kara xal u helida caqabadahan. Waxaan si dhab ah uga wada hadalay qaabka ugu wanaagsan ee aan uga jawaabi karno horumarinta adeegga dadweynaha sida dhismaha wadooyinka iyo gaadiidka gaar ahaan dadweynaha ku nool degmada Balbala waxaan rajaynaynaa in kulankan uu ka soo baxo go'aanno dhaxal u ah oo si weyn uga jawaaba caqabadaha ka jira magaaladeena Prefega caasimadda Djibouti oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay qodobada lagu soo qaaday shirkaasi maanta uu gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda la socod wanaagsan Prefega caasimadda shirkan waxa hoggaaminayay horta madaxweynaha oo keenay qorshe ballaaran oo magaalada dib loogu hagaajinayo si bilicda wadanka caasimadda inay sare loo qaado dhammaantiid oo dariiqyada iyo maaragtay asinismaaga xagga biyaha guryeynta qayb kastaba inaa siday tahay si karoon la keeno la kordhiyo iyo shirkaasi ku saabsanaa prefecturku waxaa la oran karaa ninka ugu horeeya ku jira oo faaska ugu horeeya shicibka hortagaya kol inaan u macneyno hawsha inaan la galayo inaan raadismada oo dhan laga sensibiliseeyo oo laga hadlo oo dadka laga gubaabiyo sidii maaragtay qorshaha ballaaran soo socdee
بلعده وضن كيو عافمات كيو رقالها يو دنكست بقى قيب قادنا وهجاك رئيس الوزراء الجمهورية دا مدني عبد القادر كامل محمد يا وحمانت حافيز سوكو قابلة وزير دا دالحيس كي يدعان كي دال كي إثيوبيا تعصب بقشها ولا تكون تمت الجمهورية دا جبوتين رئيس الوزراء الجمهورية دا ياسو ناكسون أسود دوي وزير دا دالحيس كي يدعان يدقن كا دال كاسي إثيوبيا وحنا إنت عسي كدي باي كوضع هلين حيرك يسقاش يقول ناكسون ودي حي جبوتي إثيوبيا قارهان أدي ما هلين حيرك حق دقن كم بلش دا يسدو كل هروبرين تو واحد دالحيس كم كلن كاسوا حكى قبقة وزير خجنا عسي يد الحيس كم بدل محمد ورسام الديري وزير دا دقن كا يد الله يرضى دكتور هيبو مومن عسوي شركة قبل قبدي واحد قصور دا بدل جو وناكسون يضرب نعيدا كل الدول يسوي درسين هديده وزير الجرسور كقابل سنادي بها جلاش رمضان علي حسن بهدون أي واحد ما أنت حافيز كوكا قبل وكيل كايد يونيسف وجوجة جمهورية جيبوتي وأرك عيسو في بلادن وزير الجرسور كايا وجهورين وتجاسيد درر أسود وهي وحنين تاسي كدي بيكون هذا حلين سكاش يقول نحية جيبوتي هي يونيسف فلا بد الدنام وح سجود أي وجود حاجودين هرودجة حرش الدلك ويا لا دريال كعروت الدائر تينكر لا قادم حيرشا حاجة جرسور كي يكون عندنا كالجلينتا عرورتا دائرة. ودارخ كامبينسكي بلاسيا وحمانتو ومرتي جليش روينا لغوصو قاضي حولها نول دالك إيتوبيا لغسو دوفيوكو واسو اللو قاضة دلالكا ديجمدا يشدو كلا دلالكا خريشكا إيضو أو جمهورية بجبوتي أي مرن بلاران حوشا سي أوتاين. سروينها نواكي كوباد يا وحسوق بن قابي مامولك مرسوين كدالك وكاشان يم وزارة بيرها بيها يترك حولها. شركان ايا وحا لغو صوبان ديگه ديگه دي مرسوين كدالك وحوجين ايان لوفيتان كحولاها لوقا دا دوني دا كاله كارهان دالالك خليجكان مسوليين تم مرسادة دور عالي ملتي بوربوس بورا ما مرسادة ديگه دا فراها بادن بعيسي ديگان كدور عالي والكاسيكا هالي ايا وحا اي صوبان ديگان كيدا اوغار كاردوفين تحولاها كواسو عسريجيسان دمنا انو جيسرين حولاها نول شركاً هيا وحكى قيب قاتي وزير كبيرها بيها هي ترى أنك حولها مدني محمد أحمد عوالد وزير كجناع سجيد الحيس كمدني محمد ورسام الديرية مسؤولين كسعود الدال كاسي إثيوبيا وقابل سن روتا جناع سجيد الدال كاسي إثيوبيا يستوك المسؤولين تروتا جناع سجيد جمهورية بجبوتيم إذا شركة وياكيكو وادي واحد ليس لغرفية إلا حوجة شركة إنه عاصى لغة هاليوم دوفيتان كحولها نول الدال كاسي إثيوبيا لغسو قاضه إذا الدال كنو ليه هاي حرام بالعرض ولغو تلاقي مرتجلين تحولها نول إلو دوفينيو دلال كخليشك وزير كبيرها بيها يتران كحولها مدني محمد أحمد عوالي هو هالكاسي كهالي يا وحا وقد بدي وكجيدي براسمة داسو تلبابي ومركو كوبادين جمهوري بجبوت الشرفة أو تهاي إن مرن أي أونقاتو حولها لو قاضي دوندا كارهانا دلال كخليشك طلاب داسي يا وحا أي كدلة بوري قوبت استراتيجي دل كينو كيا لو أو مرن وان دلال فربادان أو عالم كا سداسي درتيد وحا أهينا نو كفاعي دي سنم قوبت استراتيجي دي إيه بجبوت أو دقاي أو أهمد يدو اسكو حرئيسا قاردها كلا دوان دوندا أريكا مانتا نو كود حاجوني نو يحولها نول مرسوين كدل كلاقو دوفيو أيا وحا يتاي بوري ميد آدو مهيمة يدو مدحوينها جمهورية دو هوري أودا قاعدة مشاريع فربادان أو أه إن لحوجيهم دوفيتان كي يسوك سود جنتا جمهورية جبوتي يكو دلالك دقمدا جيسك أفريكا عديقة دا عيو باهيين ساسي درتين قايب تانين وامد كميدا بوري يولك دلالك يكو أدنين كور لو قادم عديقة دا حقا مرسوين كي يدو حولها النول إلا دوفيني يحل لغاني أي قيمة غارة كفرديان qaar kamid ah mas'uuliyiinta shirkaasi ka qayb gashay ayaa waxa ay warbaahinta wareysiiyeen inooga warbeen ahmiyadda hawlaha kulankaasi lagu soo qaaday agaasimaha guud ee dakada Jabuuti ayaa halkaas uga horeen ka hadlay ee horta shirkan waa shirki ugu horeeyay ee loo qabqabiyo ee xoolaha imaadka xoolaha ee wadankeena ka baxaya oo taasi aan dadkii walaabta xoolaha keenay iyo ee masaradi aan dikadii marayeen aan wasaaradeenii aan beeraha iyo wasaaradeenii kale ganacsiguba aan isku wal nimaadno aan wadoogtiino xoolo badan bay toobay jira aan in badan way soo maran dalkeena aan porkii hore saad ugtiinba development ba ku dhacayo isbeddel badan ba ku soo socda marka porka jidiidka ee DMP ga waxaan ka dhisnay qayb aan xooluhu ay soo maraan oo nidaamkii aan international ka nidaamkii dadyuhu ku shaqeynaysay
نصيب ونحن وحن ولا نهاية وكله إنه ترانكو سوق على دي إم بي مركها وحن صد لح بلاد بوحن ودنا ولا هذا ولا نهاية حولها تران سيد لوسو ساري هدي ترانك على سوق سارنا يكون ده عن ماشي لغو ترجع له نظام كيوردن ولا إيه هو يدو أو لحته غيرنا يو نظام كا يو بروسيد بروسيس كا يو دو وحن حير الدنيا دولا ده ينو كنا لنا هاي أو ده نظام لغو كلا سوق ده horta sad ugtahay ba meeshan lagu xireenayo xoolaha la dhoofinayo waa meel aad u ballaaran oo weyn weeyaan oo sanadkii waxay qaadaysaa 3 milyoon oo xoolaha ay qaadaysaa ha sanadkii waxa kala raaca saani marka laga tareenku usaan Itoobiga soo baxay saani wuxuu tagayaa meesha lagu tala galay ee lagu haynayo marka ba galay boorka u dhaw halkana waxa lagu haynayaa afri labaatan saacadood gudahood ayaa lagu dhoofinayaa si toos subax la wixii dhibaato ee moogtay ee jacati waxa jirjiray in haddii toore laga gudbay weeyaan meeshaasina sad ogtahay ba wasiirka beeraha iyo taaqa iyo xulaha ayaa markii dhawayday yakii Itoobiya oo dhigiisa ayaa meesha moogtay si dafuray saadiraadii hawshaasina waa hawl ballaaran weeyaan wax badan bay dhaqaalaha Itoobiya ku soo kordhinaysaa waxaan dhab badan ma dhaqaalaha jidhka ku soo kordhinaysa aduun meesha isbaysi weys fiican ba ka dhacay sidaleena anaku hadaan rugti ganacsiga nahay sidaan isku soo dhaweyn lahayn dadka ka maxaan ku raahay shaqaysta xoolaha ee dhoofiya erer Ethiopia iyo dadka Djibouti jooga ee iyaguna ka shaqaysta sidaan isku xidhin lahayn sidaan u soo dhaweyn lahayn kuwa Ethiopia ka imiday ee doonaya inay waddankeena isticmaalaan marsooyinkiisa gaar ahaan marsada DMP oo lagu dhisay terminal cusub waxaana waajib nagu anaka inaan dadkaas baamishirkaas soo dhaweyno la shirno qaban qaabino garab galno sidee ay waddankeenu noqon lahaa waddan dooni maxaan qoraahay dadka loo mariyo xoolaha haday tahay kuwa nool iyo haday noqoto Britole kuwa la laqala ee la Djibouti laga dhoofiyo waagaag isla warka dalka wasiirka kaabayaasha iyo qalabeynta mudane Xasan Xumad Ibrahim ayaa waxa uu magaalada Rabat ee xarunta dalka Maroko kaga qayb qaatay suruynaha 26aad ee ururka dalalka Carabta ee ku boobay duulimaadka rayidka suruynahaasi waxa lagu soo qaaday xoojinta iskaashiga dalalka Carabeed ee xagga duulimaadka rayidka waana shirkaasi kadib wasiirka qalabeynta iyo sidoo kale gaadiidka la kulmay wasiirada gaadiidka dawladda boqortooyada dalkaasi Maroko kulankan ayaa waxa lagu soo qaaday xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo Maroko gaar ahaan iskaashiga xagga shabakadaha gaadiidka iyo qalabeynta ee Jamhuuriyadda Djibouti ee dalkaasi Maroko waxaana kulankaasi ka qayb qaatay danjiraha Djibouti u jooga dalkaasi Maroko wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Radwaan Cabdullaahi Bahdoon ayaa waxa maanta xafiiska soo ku qaabilay danjiraha midowga raali darab u jooga Djibouti qaabilsan urur goboleedka IGAD Mr Aidan Ohora wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyay diblomaatkaasi midowga raad Yurub waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga Djibouti iyo midowga raad Yurub gaar ahaan xagga waaxda nimeereyga iyo wasgaarsiinta wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Radwaan Cabdullaahi Bahdoon ayaa waxa uu uga mahadceliyay taageerada midowga raad Yurub ay la garab joogaan jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan mashaariicda xagga nimeereyga sidoo kale waaxda wasgaarsiinta kulankan ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi horle wasaaradda warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta ayaa soo qabanqaabisay kulan shaqaalaha wasaaraddaasi ay uga faa'iideysanayaan talaalka ka dhanka caabuqa COVID-19 talaalkaasi ayaa waxaa fuliyay dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka waxaana hormuud ka ah hawshaasi talaal ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta loogu talagalay wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Radwaan Cabdullaahi Bahdoon oo tusaale u noqday shaqaalaha wasaaradda madaxa ka ah warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta isagoo halkaasi ku qaatay talaalka ka dhanka caabuqa COVID-19 wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta ayaa ugu yeeray shaqaalaha wasaaradda madaxa ka ah ee warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta iyo dhammaan hay'adaha hoos yimaada inay iska taglaan aan caabuqaasi COVID-19 oo ay u hoggaansamaan talooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xakamaynta caabuqaasi COVID-19 iyo in dadku ay ka faa'iideystaan talaalkaasi looga badbaadayo halista caabuqaasi COVID-19 waa hagaag isla warka dalka ciidamada maarinka badda Djibouti ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen kalluumaysato u dhashay dalka Yaban kuwaas oo sifo sharci darro ah
وكل مثال يحبها ذلك إذا ماذا مارينك هالقلة سميين أيها واحد عن تيكوس هردجان شن هوريا أنواع كل مثال يسدوا كل سدية تمن كل مشتاق ولا شيء ذلك يبرع إذا ماذا مارينك بدها يا إذا سرياش عسى حقيقي إن يوجد بين إذا ماذا إلى الله يحبها جبوتي كواس وشرع يوجد من دونه إذا سرياش كل دقائق فالدنبية كاسين hawlgal ka ismiyeen ciidamada maariinka badda ayaa wax weyn mid joogto ah kaas oo ay ku sugeeyaan amaanka xeebaha jamhuuriyadda Djibouti iyagoo dhinaca kale ka hortagaya kalluumeysatada sharci darrada oo kalluumeysanaya xeebaha Djibouti oo ah mid aan loo dulqaadan karin sida ay ino xaqiijiyeen ciidamada maariinka badda taliya ku xigeenka ciidamada maariinka badda haliyatno Colonel Ibrahim Yusuf Dabar oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay hawlka hawlgalka ay fuliyeen ee gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaasha kalluumeysatada ay u dhashay dalkaasi baan ayay ku kanshar sida sharci darrada ah oo kalluumeysanayay xeebaha jamhuuriyadda Djibouti la socod wanaagsan qaybtan dhan tiina waa centre d'opération de la marine nationale le CCCOM marka xalay toole sagalku todobadii ilaa 19kii todobadii habeenimo 19kii waxaan ku jirnay operation rag fadeedo oo xagan maskari dushiis imiday inaan ka dul qabanay 4 markab oo inta u badan ay beesharadu ay yemenidiin dad jibuusiyaan ku jireen laakiin waxa u badnaa waa yemenid dad yemenida oo bila waraaqada oo beeshine oo kaluunkeena qaadaya oo yamada ku yibine yaan ka qabanay maskari dushiis halka maskari dushiis xal tola ka qabanay ilaa 4 fadeed afarta wadad waxa ku dhex jiray heed 8 qof oo Yemeniya yaan ka qabanay markaas halkaas aan ka qabanay wadadadu waan ka xareenay dadkiina waa hayna waxa weyn shaqada inta ugu horeysa qaybta ugu horeysa anaka markaan qabano ee onkeedka ka qaadno yaa haddii tola loo timina gaadkoodka anaka gaadkood ku timinina laakiin radaradeena yaa detectay movement xagga semaforkeena ka ka qabo ilaa ma rasbir ilaa ma maskari yaa ka detectay markay detecteen wadad baan u dirnay intervention waan waxaynay intervention ayaan waxaynay waan ku guuleysanay halka maskari dushiis ayaan ku qabanay quantity badan oo deerega kaluuna way sitaan waan ka qaadnay waaga kuxmitaas ee xagga warka dalka ugu dambeeyay qodobka ugu door karo wararka dibadda ah dalka Kanada wararka ka imanaya ayaa waxaa la sheegayaa in daf farabadan uu ka holcaayo deegaano farabadan oo dhir ah oo qayb ka mid ah dalkaasi Kanada galbeedka dalka Kanada gaar ahaan gobolada lagu magacaabo gobolada Colombia Britannic lagu magacaabo ee fog ee dalkaasi ayaa la sheegayaa in hadda dafara badan uu ku lacayo iyadoo dhirtu ay gubanayso kooxaha dabdamiskuna hawlaha ay hayaan hadda ay tahay mid ballaaran dawladda Kanada ayaa waxay u xaqiijisay dadweynaha oo ay ka dalabtay in laga fogaado goobaha dabkaasi uu ka socdo ee galbeedka isla markaana qayb ka mid ah waqooyiga bari dalkaasi Kanada dalka Kanada ayaa xilligan dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in heerkulka oo temperature-ka ay muddooyinka u dambeeyay hawada ku shareertay oo heer ay gaadhay horey loo arag iyadoo oo dhinaca kale kuleelahana hadda shacabka dalkaasi Kanada ay si gaar ah uga fajaceen heerkulka oo kor u dhaafay 30 ilaa 35 inta u dhaxaysa xubintan ay u dambeysay war wixii dalka iyo dawladda naga soo gaaray warka waxaan akhriyay anigu aan Asuur Cumar waxaan maadceen saacadiyeynta farsamo yaqaaninta kala qayb gashay hirgelinta warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti warka walaal madantaan isku imanayno saasiyo dabadgalyo.